Allahayow hooyadeen hoy jannada ka seeg. Allahayow hooyadeen hoy jannada ka seeg. She's my pillow when I cry. She holds me inside when I can no longer fight. Oya is my light at night to guide me when I can't see right. Allahayow hooyadeen hoy jannada ka seeg. Oya is my heaven on earth when she gave birth to me. Oh, if only you knew what she's worth to me. I close my eyes every night to beg God to let her inside heaven before me. Allahayow hooyadeen hoy jannada ka seeg. Oh Allah, please, I beg you on my knees for my mother to be amongst the ones you are pleased with. Let her lay in the gardens of heavens, drink from the rivers like Hawa and Adam. Allahayow hooyadeen hoy jannada ka seeg. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا وناكسن داوديا وولالكين قيس walaalayaal waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aad iyo aad murugo badan. runtii muuqaalka markaan daawado waan ilmeeyey, ilaa hadda ilmo ayaa iga soo qubanayso. ma rabo inaan idinka nixiyo, dhibaato ma jirto, laakiin waxaan arkay muuqaalkan aad u jeedeen ayaan Facebook ka daawaday. kadib waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. waa cunug yar oo hooyadeed geeriyootay, kadib la geeyey qubuurka hooyadeed markii ay dadka ka fariisan waayeen oo mar walba maami hooyo ay ku riyoonayso. qof walbo albaabka soo galana waxay oran jirtay hooyo. albaabka marka la soo garaaco hooyo ayay leedahay. markay jiifto, markay soo kacdo hooyo unbay ku heesaa. marka laga fariisan waayo ayaa la kaxeeyey, waxaa la geeyey qubuuraha hooyadeed ku xabaalan tahay ama lagu duugay. kadib markay imaaday waxay leedahay hooyo. dadkii la socda waxay ku leeyihiin hooyada halkan ayay ku jirtaa, way geeriyootay, mana soo laabanayso, u ducee. laakiin way ku maqlaysaa, u ducee hooyo dheh, ilaahay jannatul firdaws ha kaa waraabiyo dheh. hadalladaas ayaa loo sheegay. aad iyo aad baan ka xumaaday, runtii caloosha ay hurtay. waxaan leeyahay qof walba oo hooyadiis geeriyootay Allah u naxariisto. mid yar iyo mid weynba qof hooyadiis waaye, xanuunku waa isku mid. ilmihii yaryaraa waxba ma garanayaan, qofka wuu dhintay ma yaqaaniin inay baxday oo sida ay walba ay maqnaan jirtay ama adeega aadi jirtay inay baxdo soo noqotay u malaynayaan. intaasun baan ku kala duwannahay dadka waaweyn iyo ilmaha yaryar. laakiin xanuunka waalidnimo gaar ahaan hooyo waa isku mid. inta hooyadood nooshahay Allah cimri dheer cibaado leh ha siiyo. inta hooyadu geeriyootana والله ما هاد لكر. الله النحريستو سمري إيمان الله idinka siiyo. walaalayaal aad iyo aad baan ka xumahay cunugtaas yariista soo duceeya inuu ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, samri iimaanka siiyo. eheladeed iyo qaraabadeedana dhammaan hooyadaasi inuu ilaahay samir ka siiyo, hooyadaasina jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. walaalayaal sababtaan idinla soo wadaagay kaliya muuqaalka waxay ahayd inaan is xasuusino. runtii ma hadli kari walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. muuqaalka sii daawada insha Allah haddaad daawan kartiin. ma rab inaan idinka naxiyo, ma rab inaan idin caloon xumeeyo, laakiin runtii aad iyo aad baan ka xumaaday muuqaalka markaan daawaday. waan dareemi karaa hooyooyin badan, dad badan oo hooyooyinkooda maaragtay iyagoo yar ka geeriyooday oo macaanka hooyanimo maaragtay qaabka hooyada kuu soo koriso aan arkin ayaa jiro. kuwa ayagoo soo koray ka geeriyoota ayaa jiro. marka dhammaanteen ilaahay qalbigiina ha idin qaboojiyo. hooyo mar hore dhimatay iyo shalay iyo duraad dhimatay waa isku mid. qof walba hooyadiis ka geeriyoota ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. hooyo kastana ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo, abaalkeeda ma gudi karo. alxamdulilah aniga hooyaday way nooshahay, walaalaha hooyadood nooshahay. waxaan idinka codsanayaa inaad ka duceysatiin, inaad wacdiin habeen iyo maalin. adduunka waa 2 maalin, any minute aan dhiman karaa. annaga iyo hooyooyinkeenna midka ka horeynaya ilaahay unbaa yaqaan, ilaahay garanayo. hooyadaasi joogto alla xiriir, hooyadaa xiriiri hadday kaa maqan tahay, hadday kula joogto ka duceyso hadday kula joogto hooyada. Allahayow hooyadeen hoy jannada ka seeg. Allahayow hooyadeen hoy jannada ka seeg.
She's my pillow when I cry. She holds me inside when I can no longer fight. Hoya is my light at night to guide me when I can't see right. Allahayo hoya de hoy jannada kase. Hoya is my heaven on earth when she gave birth to me. Oh, if only you knew what she's worth to me. I close my eyes every night to beg God to let her inside heaven before me. Allahayo hoya de hoy jannada kase. Oh Allah, please, I beg you on my knees for my mother to be amongst the ones you are pleased with. Let her lay in the gardens of heavens, drink from the rivers like Hawa and Adam. Allahayo hoya de hoy jannada kase. And I promise to pray till her sins are pardoned, erase the mistakes she ever made. Allahoyo, adhiga weya nuka qalbiga hoyo. Allahayo hoya de hoy jannada kase. I'll carry you across the bridge when you can't walk. I'll be a soldier when the battles get hard. Allahoya, I'll be that light now when it gets dark. I'll carry you on my shoulder, I won't get tired, I promise that far.